1568 wuxuu leeyahay saailkana asalaamu calaykum sheekh, ma baran karaa kitaabka munaaqibka si aan ummadda uga digo waxa uu xumbarsan yahay ee kufriyaadka ah? Horta munaaqib maxaa tahay ba? Munaaqib in la fahmo u baahay. Munaaqibku waa kitaab ay yidhaahdaan waxaa iskale loo tiriyo sheekh cabdilqaadir aljaylaani ama jiili alxambali. sheekh cabdilqaadir baa iskale bay dhahaan, laakiin waxba kama jiro. sheekh cabdilqaadir ma leh, jiilaanina ma leh. kitaabka marka waxa ku qoran la fiiriyo, horta ninka ku qoran inuu alifay nin la yaqaana maaha. kutubu taraajum oo culimada si yarkooda ka hadashana nin ku soo arooray maaha. ninkii oon la garanaynin iyo kitaabkii oo gaalnimo xambaarsan, gaalnimo sariixo cad buu xambaarsan yahay. labadaa marka laysu fiiriyo, culimo badan waxay leeyihiin kitaabkani waa min ta'liifi zanaadiqa, dadka mulxidiinta ee diinta inay dumiyaan ku talagalay baa kitaabkan ururiyo alifay. markaasuu wuxuu yidhi sheekh cabdilqaadir aljiilaani baa iska leh. kitaabkaasi marka sheekh cabdilqaadirna ma leh, nin culimo la yaqaanana ma leh, waana kitaab xambaarsan zandaqe iyo gaalnimo xambaarsan. soomaaliduna dariiqooyinka qaadiriyada inta badan iska leh, ilaahay bay ugu dhowaadaanba. kutubtay akhriyaan oo ilaahay u dhowaadaan oo weyneeyaan buu ka mid yahay. kufriga uu xambaarsan yahayna muslimka iska qalbisan ee iska muslimka ahee aqoon badan aan lahayn, gaalnimada ku qoran iyo shaki kama gelayo inuusan ruux muslima ka soo jeedin. marka kitaabka noocaasa ma la baran karaa? su-aashuwaasi xumaandiisa ummadda looga digo. jawaabtu waxa way, haa, ninkii aqoon leh oo diinta garanaya oo towxiidka garanaya oo cilmi u leh oo muta'ahil ah oo baadilkaasi intuu fahmo ummadda uga digaayay dhib ma leh. bidaliil qur-aanka kariimkuba ummadihii inaga horreeyay gaalnimadoodii iyo caqiidadoodii fasaadsanayd qaar badan soo qur-aanku ma sheegin ya, oo qur-aanku inama barin. qur-aankaa inoo sheegay kadibna waa radiyey qur-aanku. caqiidadii nasaaradu ka hadlay, caqiidadii yahuuddu ka hadlay, caqiidadii majuustu ka hadlay, caqiidadii saabi'adu ka hadlay, firaqdii iyo ummadihii caqiidadoodu kharibnaa buu qur-aanku caqiidooyinkoodii buu sheegay. bimacnaa waxa weeyaan waa baatil lagu tusayo kadibna la radinayo. baatilkiina waad baran, radigiisiina waad baran. soo saas maa marka waxa weeye calaa hada alasaas wixii baatil iyaga kitaabka keliya maaha. madaahibtii afkaarta diinta khilaafsan oo dhan ruuxii aqoon leh intuu barto dadka waa uga digi karaa. caraftu shara la lisharri walaakin litawaqihi waman lam yacrif shara min alkhayr yaqac fih. waa kii xudayfa lahaa. dadku nebiga waxay weydiin jireen khayrka, aniguna waxaan weydiin jiray sharka si uusan igu dhicin. marka mabaadiid iyo madaahibta khariban iyo kutubta khariban iyo ruuxii muta'ahil oo aqoon leh inuu barto dadka uga digo u banaan tahay. wallahu aclam. jazaakallahu khayran. su-aasheena shan